السلام عليكم. ولك المبارك محمود صليباني جنال كيني طيضون ميديا حتى بداوض يلنتين المقال كينا قدقلين فضلا حتى نقول عصبت هاي نقول صوبير أو سبسكرايب سار سيدوك لنا قنباليل كير فرو سيادو لسواتو مقالات تباني سوق قلين طونا أنقنا عين نقول نغطو دي رجلين كسو دو هذا مقال كينا مانتا هل قصو وحي كساب سنايد أنيقو أو برعمر كافرديا wa 98 taqriban 99 meelahaas taariikhdu ay ku beegan tahay waxa ii yimi laba nin nimba xanuunsanaya ninka kalena uu wada ninka kale ee wada ahad baan isu naqaanaa waa nin mutaallima oo jaamacadihii Soomaaliya ka baxay ayuu ahaa ninkii markuu ii keenay quraanka ku bilaabay isagii waday baa igu dul dhacay isagii baan markaa ku mashquulay kii kale ma dhicin markaan quraanka ku bilaabay isagii baa dhacay isagii markaan quraanka ku aqriyay isagu koomu ku jira markaa carabkiisa waxba ka hadlay maxaa ahaydeen gabadh baan ahay heble hebel baan ahay ninkan waan jeclaa sixir baan waraabi calooshaanu fadhiyaa sixirkii bay tiri ninkii markii uu soo miiraabay ayaan wareystoon ku yidhi caloosha ma wax xanuuna ka haya markaa wuxuu yidhi hadda ayaan ka soo noqday Germany caloosheeday sawireen waxay yidhaahdeen xiidmaha ayaa qayb dhani ay dhimatay waa lagaa goynayaa madoobaati markaa wuxuu yidhi bal aan soo diyaar garoobo sidii markaa ballan baan la leeyahay dhakhtarkii Jarmalka ahaa waxaan rabaa Jarmani inaan tago jimiyadan la soo dirtay ee loo soo dirtay inay maxabo ninkan ay jeclaysiiso waxay isu beddeshay marad inqalaba sixir waxa uu isu beddelay sixir almarad waxaana loo xidhay sixir almaxaba in ninkan uu jeclaado naagtan way suuroobi weyday waxay isu beddeshay sixir almarad marka waxay ii sheegeen jinkan la soo adeegsaday ee sixirooluhu soo dirtay waxay ay sheegeen halkan madow ee dhakhaatiirtu aragtay annagaa sawirkan samaynaynay keliya waxaan rabnay inaan kharash garayno oo aan rafaadino oo xidmaha bar la jaro muddaan markaa qur-aankii ku wadnay alxamdulilah uu raystay ilaa hadda uu shaqaystaa dhacdada labaad waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd isla burcalafteeday taasina igala kulantay waxaa la ii keenay inanaan sirimala waa 15 jir 14 jir inanta ayeydeed ba haysta hooyadeed way dhimatay inantii markii ay ilaa 12 jir noqotay miyi bay ku haysatay waa ay u shaqayn jirtay ayaa waxay damacday inantii inay magaalada ay ehelkeedii kale ay u timaado waxbarato islaantii iyadoo wax xumaa islahayn waxay u tagtay kuwan sixiroolayaasha waxay tiri inanta waxaan rabaa inaad iigu samayso jilib xidh si aanay iiga tegin ba ayeydeed iyadoo waxyeel la geysays ma lahayn jilib xidhku waxa weeye qofka la rabaa inaanu gurigaba ka bixin ama aanu magaalada ka bixin qofkii baa la dabrayaa si aanu meesha uga tegin inantii sixirkii sidii lala rabay muu noqon sixir almarad bay isu bedelay maskaxdeedii baa khalkhashay marna wuu soo galaan maskaxday qabsadaan marna way sii daayaan inantii intay maskaxda qabsadeen baa maalin maalmaha ka mid a intay gaas iyo kabriid u dhiibeen ayay ayay qabadsiyeen inantu markaa ilaa intaa naasaha ka hooseysa way ka gubatay inantii oo aad iyo aad u rafaadsan baa laygu keena burco marka mashkiladu may ahayn inay iskubto waxa aniga iga damqasho badnayd mar allaaliya marka la isyidhaahdo dhaya ee dhakhtarku uu doono inuu dhaymihii saaro ayuu jinkii hadlayaa u leeyahay dhaymada naga daa haddii kala dhinaca adeeya samayo dhinaca kalaan diirka ka qaadaynaa meeshii gubatay adoo saa u arkayaba dhinacii intuu diirku ka cararo ayaa dhiiggu saa uga soo boodaya hadba dhinaca la dhaya mayo dhinaca kaluu nabarkii ku dhufanayaa deedna waxaan go'aansanay in aan afka ka siino dawadii waa bahal caniida buu ahaa dhakhtarkii markaa waxaan isla qaadanay in antibiotic inantii la siiyo been idiin sheegi maayo masaajid baan fadhiyaaye 4 xabo antibiotica baa mar keliya aanu liqsiinay isla waqti yar gudaheed xagga dambe ka keentay iyadoon wax allaaliya wax dheecaani aanu gaadhin antibiotic waa taqaano kan deeqo abu qumbula haddii candhuuf yari taabato markiiba kala daata ayaa intay hunguriga martay oo caloosha martay oo xiidmaha martay waxaasoo acid ah iyo waxaasoo qoyaan intay ka badbaadeen ayay toos uga soo baxeen dhuburta 4 timirba gacantaana ku qaadnay iyagoon bari gaadhin idhahay wakaas dawadiinii ayay nagu yidhaahdeen inantii markaan u maaro weynay oo si allaaliya si aan u gallaan weynay inantii markaa aniga waa layga qaaday waxaan anigu hawshan waxba ka qaban karin maayo ma garanay hadda inantii inay dhimatay iyo inay nooshay laakiin aad bay u silciyeen gabadha waxa kaloo aniga isoo maray ilmo yar oo 4 jir ah oo meel harqoodaale buu ku cayaarayay show caruur jin leeyahayba uu wax gaarsiiyey jinkiibaa ilmihii yaraa galay ilmihii yaraa isagoo suuxsan baa la ii keenay
ilmaha yari weligi meel jin lagu shidayo iyo meel quraan lagu aqriyo iyo meel la isku yeelyeeli karo weligi muu arkay. Ilmihii yaraa markaan qur'aanka ku aqriyay wax cod weyn baa igala hadlay, maxaa ahaydeen? Jibriil baa la idhaahdaa. Oo maxaad ka rabtaa ilmahan yar? Caruur buu igaga joogsaday. Ta caruurta idinka arkaya maa ka leexsataan? Wuu nagu soo kadiyey. Qadu cabaar qur'aankii ku aqrinay ku aqrinay, ilaahay ilmihii wuu badbaadiyey, caadib u soo toosay. Adar bal warano doo ilma yar waxba fahmi maayo, caadib ay la sheekaystay. Wax dhibaato aana muu dareemin, laakiin dee codka noocaas oo kalaa ilmuhu muu lahayn. Markiibana wax suuxdina mu ahayn markaan qur'aankii ku aqriyey uu soo baraarugay. Qisada kale la yaabka leh ila kulantay waxay ahayd gabadh reemiya baa laga keenay, af ingiriisiga ma taqaan. Markaan qur'aankii ku aqrina way dhacday, jin daldalmayo ingiriis aqriya nagaga soo booday. Dayaanu af garanaya, af ingiriisi baan kula hadalay, jinka af ingiriisiga ku hadlaya naagta reemiga ka dhex hadlaya. Marka anu horta intaa waan arkay, laakiin inta waxaan u soo qadimay inaan uun daliil ka dhigno in qowlka raajixi uu yahay inuu jinku waxyeelo gaarsiin karo bini aadmiga. Walaalkeen Mubaarak Maxamuud Saleeban, wassalaamu calaykum.